weerar gaad ma aha ay soo qaadeen ciidamada beelaha dhul baxantay ayaa iska caabin xoogan kala kulmay ciidamada SSB ee aaga qori lugud hadaba sidee ayay wax u dhaceen khasaaruhu intee ayuu leegay dhinacyada kala gaari halkee ayaa si imi kala kala jooga walaa xoogan oo laga qabo dagaal ka bilaabmo gobolada Togdheer Sool iyo Sanaag ayaa warbixinteena qayb ka noqontoona waxaan aynu ku falaqeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ila wareediyadii ugu dambeeyay ee laga helay deegaanka Galgal oo qori lugud u dhow ayaa sheegaya inay weerar halka ku soo qaadeen maleeshiyaad hubaysan kuwaasi oo ka tirsan ciidamada beelaha dhulbaxantay ee dalbalaarsiga ka doonaya saddexda gobol ee bariga Soomaaliland talaabadaasi waxa ay ka horreysay habeenimadii xalay ahayd oo halkaasii nin lagu dilay ka soo jeeda haybahaan beelaha Habar Jeclo iyagoo maleeshiyaadkani ka cabsi qaba in weerar ay ku qaadaan ciidamada SSB ayaana ay subaxnimadii hore saaka iyagu soo bilaabeen sida ay wareediyada ay xuquuqeel helaysa sheegayaan halkaasii ayaana foodo la isku daray markii la ismari waayeen waxa dib loo riixay oo goobihii ay ka soo kicitimeen dib ugu laabtay ciidamada beelaha dhulbaxantay ee doonaya inay isku ballaariyaan gobollada bariga Soomaaliland daandaasiyo badan iyo weeraro badan oo gaadma ah ayaa ka dhacay gobollada bariga Soomaaliland tan iyo markii magaalada Laascaan oo ay la wareegeen beelaha dhulbaxantay kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda waxba la iska weydiinin weeraradaasi sida ay u dhaceen khasaarihii ka soo gaaray dadka deegaanka iyo sababta ujeedkoodu ahaa sanadkii 2023 iyo 3 ayaa ahay markii ay beelaha Habar Jeclo ku shireen magaalada Burco ee go'aansadeen inay deegaamadooda difaacaan sida uu suldaanka guud kula dardaarmay hase yeeshee deegaankan ayaa kala tagalaan badan iyo kala tafaraaruq uu haatan ka muuqanaya iyadoo oo ay siyaasadda Soomaaliland ka dambeyso taana midnimadii deegaankan iyo mowqifkii lagu yaqiinay ayaa lagu eegayaa danaha siyaasadda iyo doonista shakhsiyadeed tanina waxa ay keentay dhaawacyo iyo dhibaatooyin fara badan oo deegaamada bariga Soomaaliland ay haatan la daalaa dhacayaan dadka deegaamadaasi haddii aynu dib ugu noqonno khasaaraha dagaalkii saaka ka dhacay duleedka qori lugud oo ujeedkooda ah iyo bartilmaameedkooda uu ahaa inay la wareegaan magaalada qori lugud oo ah mid taariikhi ah sidoo kalena deegaamada Habar Jeclo ay si weyn ugu dhaataan ayaa qorshahaasi u suurtageli waayay waxana ay difaac adag oo xoogan kala kulmeen ciidamada SSB iyo dadka deegaanka oo heegan u ahaa inay difaacaan deegaamada tan khasaaraha dhinacooda ka dhashay iska horimaadkan ayaa la ogaan karin hase yeeshee ilo wareediyada ay xogogaal helayso ayaa sheegaya inay ka carareen dhowr nin dhinaca ciidamada madaniga ah khasaaraha soo gaaray ayaa laba nin oo dhaawac ah warbaahinta xogogaal loo xaqiijiyey hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga inta uu leegyahay khasaaraha kala gaaray dhinacyada ilo wareediyada ayaa intaa ku daraya ciidamada beelaha dhulbaxantay inay jiraan gaadiid ay meesha kaga carareen markii uu u suurto geli waayey ujeedkoodii oo ahaa inay qabsadaan magaalada qori lugud jiidda dheereeran ee gobolka Sanaag Sool iyo Togdheer qaybo ka mid a ayaa laga warwar qabaa inuu dagaal ballaarani ka qarxo iyadoo xulufada bariga Sool ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan waqtigan la ysku mashquulsan yahay ee doorashooyinku ay Soomaaliland ka socdaan oo la wareegaan labadii gobol ee uu kaga xidhnaa maamul goboleedku waxaana si weyn dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaar garow looga dareemayaa koonfurta gobolka Sanaag qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo halkan maanta la ysku farasaaray oo ka tirsan gobolka Togdheer wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.